gudoomiyaha golaha wakiilada Soomaaliland ahna musharax madaxweyne xisbi mucaaradka wadani ayaa waxa uu gaaray magaalada London ee dalkaasi Ingiriiska iyadoo si aad ah loogu soo dhaweeyay waxa magaalada London warkaan noogu diyaariyay wariyaheena Faisal Aadan Miyaad wafti ballaaran oo hoggaaminaya gudoomiyaha golaha wakiilada ahna musharaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka wadani ee Soomaaliland mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciiro ayaa soo gaaray waddanka Ingiriiska magaalada London. Waftigan ayaa waxaa ka mid ahaa mas'uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaradka ee wadani, waxaana si diiran ugu soo dhaweeyay garoonka Heathrow ee magaalada London taageerayaal iyo mas'uuliyiinta xisbiga ee waddanka UK. Gudoomiyaha oo safarkiisan kaga soo kicitimay Soomaaliland ayaa sheegay ujeeddada iyo kulamada uu ku yeelan doono waddankan isagoo arrimahaas ka hadlayna waxa uu yiri waxaanu qalbi furan dhiyadsan ku soo dhaweeynaa waftiga qiimaha leh ee uu hoggaaminayo gudoomiyaha xisbiga wadani ahna gudoomiyaha golaha wakiilada ahna musharaxa xisbiga wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi waxaanu kugu soo dhaweeynaa UK qalbi furan iyo niyadsan waxa maanta kugu diyaaray halkan sidii ay ahaan jirtay dhammaan taageerayaasha xisbiga wadani aqoonyahankoodii culimada diinkoodii iyo dhammaan taageerayaashii oo kugu soo dhoweynaya caleema qoyan ku soo dhowow UK gudoomiye soo dhowow waxaa ku jooga maanta muwaadiniintii xisbiga wadani kawaadirta xisbiga wadani waxaa ku jira Soomaaliland dhan baa ku joogta waxaa ku jooga maanta SSUK maanta jooga dhammaan waxay ku leeyihin qalbi furan adiga waftigaaga qalbi furan gacmo furan ku soo dhowow dhammaan jariida Soomaaliland ee UK madaxda iyo laamaha iyo taageerayaasha xisbiga wadani dhammaantood ee ka kala yimi magaalooyin kala duwan ee dalka Ingiriiska dhammaan xubnaha kale jariida Soomaaliland ee halkan jooga dhammaantood waxaan idinka mahadcelinaynaa sida muggale ee miisaan kale aad noo soo dhaweyseen dalkii baanu ka nimi wafti ballaaran weeyaan oo ka socda xisbiga wadani oo kale ujeedada halkan kooda arkaysaan waxaan anigu ka qayb gelayay howlaha kale marka laga tago inaan hadal ka jeediyo guriga Chatham House insha allahu bisharifi makeeda oo lagaga hadlayo arrimaha Soomaaliland fursadaas waxaan is leeyahay wax weyn ma soo kulmi doontaa Soomaaliland guud ahaan oo aan xisbiga oon ku koobnayn waddankii waxaa ka jiray abaaro ba'an oo aad iyo aad u xun ilaahay waxaan ka baryayna abaaraha inuu naga soo jabiyo anagoo fursadaan ka faa'iidaysanayna waxaan jecelahay gudoomiyaha inaan laba su'aalood ama saddex su'aalood oo kooban inaan weydiiyo gudoomiye sinaan ka warqabno labada gole ee Soomaaliland waxay ansixiyeen in berbera base military laga siiyo waddanka Imaaraadka Carabta sinaan ka warqabno idinka ka wadani ahaan aad iyo aad baad arrinka uga biyadiideen hadda maxaa kaaga qorshaysan safarkaagan ma la kulmaysaa safaaradda Imaaraadka ee magaalada London waxaan jecelahay dee howlaha qaranka halkan wixii iiga haboon inaan qabto dhammaantood anigu waxba kale sheegsheegaynin arrinta saldhigga saa sheegtay golayaashu way ansixiyeen laakiin shacbigu ma ansixin marka arrintaas mowqif cad baanu xisbigu iska taagay kii baanu ka taagan yahay waxaan u aragnaa inaan dani ugu jirin Soomaaliland marka hawshiisu halkaas aan ka taagan lahayn iyo xisbi iyo shakhsiyan anigu waayo waqtu cidhiidhi yahay su'aasha u dambeeya jecel inaan ku weydiiyo jaaliyadda ku dhaqan UK waxay abaabulayaan mar kale sidaan ugu warqabno banaanbax isla arrintaas lagu diidan yahay waa marinka berbera ee base-ka laga siiyay hadda waddankaasi Imaaraadka Carabta ma kala qayb galaysaa taageerayaasha banaanbax hadiiba ay qabsoomo bismillaahir rahmaan rahiim waa barqa jibriil waxaanu joognaa airport-kii Heathrow Terminal 3 oo maanta uu ka soo degayay Cabdiraxmaan Ciiro madaxweynaha mustaqbalka si wanaagsan baan u soo dhaweynay si wanaagsan baa u dhacday muwaadiniin fara badan baa meesha ayaa timiday soo dhaweyntiisa ka soo qayb gashay waxa keenayna waa dareen rajo ay ka qabaan inuu xisbiga wadani uu noqdo xisbigii dalka ka saari lahaa abaarahan assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat anigoo ka mid ah madaxda SCUK runtii waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay
soo dhaweynta gudoomiyaha ahna musharaxa xisbiga wadani Cabdiraxmaan madama anagu nahay madaxda sare ee SUK Raxmaan Ruxiim afayaanka qaarada Yurub xisbiga wadani waxa sharaf weyn oo ah inaan gudoomiyaha iyo waftiga la socota ku soo dhaweyno waftigu waxay nala joogi doonaan muddo gobolada Yurub oo dhan bay mari doonaan waxaan ku faraxsanahay inaan soo dhaweyno gudoomiyaha dadka ballaaran soo dhaweyna wad aragtaan assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh waxa Saciid Xaaj Cawil waxaana gudoomiyaha South London waxa maanta anagu ku hadlaya magacayga iyo magaca laamaha UK ee xisbiga wadani waxaan halka ku soo dhaweynay gudoomiyaha ahna musharax madaxweynaha Cabdiraxmaan Axmed Cabdiraxmaan Ciiro annagoo si farxad leh reenreyn leh oo loo kala hadhin rag iyo dumar baan ku soo dhaweyn taageerayaasha safarkan gudoomiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciiro ayaa noqonaya safarkii ugu horeeyay ee ku soo cagadhigto gudoomiyuhu qaarada Yurub kadib ansixintii labada gole ee Soomaaliland ay codka aqlabiyadda ay ku ansixiyeen in xarun military laga siiyo magaalo xeebeedka Berbera ee gobolka Saaxil ee Soomaaliland waddanka Imaaraadka Carabta Faisal Aadan Miicad Kalsan TV London.